بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And walaalaha for my Somali community group keda ku xiran ama page ku xiran aad ba idin wada salaama walaashin safiye farax banday oo saaki maaragtay rabta in ay barnaamij idin la qabsato anigu aan shaqada aadin. And marka ugu horeeyso walaalaha ku cusub page ka aanay aqoonin ayaan rabaa wax yar oo introduction inaan siiyo. Masha Allah dad aan garanay wajiga aan garanay soo galay introduction ka soo ah in aan ahay hooyo Masha Allah oo haas ah labo inaan ahay psychologist oo aan ahay transformational coach qof dhiirigeliyo nabadeed ama dhiirigeliyo oo qof walba oo ah dunida inta joogta dacaladeeda ma aha kaliya one group ah marka inta sadan ka baxo topic waxaan wataa aad cajiib u ah topic aan fahmayo adigaagan idigaysanayo ama qof walaalo aad u gudbisid wax u tari doono وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سؤال هذا مصطفى محاسب لي أنت أحدك أركو سيدا تعتل كي هو أركتان حرب أنا كان لحناقة عسب يدا قف كلي ده هذا إن سومالي ده كتر مامان وبات تمبو وقف حناق بدن وقف يعني حناق يسوء كل اللي هاي مركو حرب أذيع عن دقي سنة هذا هدي أذيع أتاي قف حناق بدن أما أدلك ولا أنت قف حناق بدن أما أعلن نوشا قف حناق بدن وحروا مسج كان إنا جارسيسيد وحالها لا بتيكي لقف كحناق بدن متى هاي قف مركي ددك كوسو أجمرايان أما ما أعرفت الدد قف كلا مركي أجمرايان حناق كلو إت تلاب صدان ترتيب وصعدان ترتيب سوبتي ترتيب وصعنا نوحي إلى لنايان إني أذيك كحناجيان وحي أوجيهين title ina la baxdo u leeyahay bad tempo in aad xanaaq kulu shahay in aad xanaaq u cirki yahay marka dadkii maxaa ku dhacay in ay ta talaabsadaan shanqarti hebel ama hebla aan ka ilaalino waxa loo yiraahdaa sababtoo ah dhaawac asku soo gaarayo oo xanaaq aan la kiciisid soo marka waxa raa good news qaabka xanaaq asku ilaalin lahayd xanaaqas healthiga horta ku uma fiicno caafimaad ahaan physically mentally maskaxiyan ahaan كورنين أهان دينين أهان أجر كاغ آخر حتى أمو فعنا تي أدونك وحيا لب بذن أيو كا كمان هلا حناق دد وحاجر أولا شا بايلوجيكو ويعني دالا شا وين يرتهي دد كاس أولا إيه كارو باك تمبرو قضاء أو أه حاجة ما ريكت إيه كارك أما وحاس لكن إيه كارك حتى وحاس سببو أو كينا وحناق حناق وبتا أيو قفك إيه كارك نقضاء وسكر وحو كن نقضاء سكر وحو كن نقضاء سترونج marka xanaaq muxuu ku geysan kara xanaaq oo sahor u soo sheegay wadnahaaga ayuu islow ka dhigaa shaqadiisa xinjiruhu isku xiraa wuxuu ka dhigaa age-kaaga u dhaqsa gaara waxa noqotaa qof age noqday sababtoo ah inta mar ee dadka ka hor leexana ay ku ilaalinayaan muu iska ka ilaaliyaan muu xanaaqaaga u sii kordho taasna maxaa kalifay adigaa naftaada u ogolaatay marka waxaan ku siinayaa tip 1 learn how to identify وحد برتا حناقص حقو كي مادي حناقص حقو إيجي مادي إنك ترى ده نط حناقص محي إيجي حناجيم question number one as we deem it أنكو ده هاي identify إن أوجاتي وحد أوجاتا حناقص where is it coming from مش عارفه لحد محو هبل إيه هبل إيجي حناجسي إن أوجاتي what makes me mad محي إيجي حناجيم قف حتى ابن آذن إنه ميل فريست أتلاد محاقي حناجيو صوبتو عدد كان واركا إنه تلابسنا يعني إنه حناقي وسيكرو محاقي حناجي سو عاش كوا ديس ويدي ها إس ويدين المحيدد كي حناجيان وحا إس ويدي سا محاقي حناجيا نمبر ون نمبر تو وحا أغاتا ايدنتفاي كسميسا حناقاس حناقاس فيلينو ليهي درينو ليهي وجركا غصو مرايو ومسكح لاذا كي مادو درين كاس أفو جبنو Where is it coming from? حقوك إيمانا يا. So ashes is with thee. Identify كوسامي. وحنكو easy كارك ديجسا. إن حناقة أجعنت كوديكتيد. Especially مركو حناقة أسوب بالله ويسيد. Emotion كوسو مرا. جركا feeling كي أدرين تحناقة. كدبو emotion كابن آدم ناتعي. قلبي جا مسكح هذا متهيد روبوت متهيد. Machine ملفريو. وجوك هديلسي machine كرررر. اسكك عاي متهيد. وحالي ذا هاي فيلين وإلهي كبو كرامين وإبن آذن كاغد لكي أو أو كاغد دو حولها فيلين كاس مركا لهاتيد إموشن كو أقود با إموشن كاس أو قيرة ذا لكن كنترول كيدا أذي غالي كنترول كيدا حريق هو غانك فرس كمركو سعونا يباديها مركا نينك فردها وضو ورو إنو غارو مايلس أن مايلس إنو غارو
asaga gacanta ku haya haduu islo u socdo fardahaas waxay noqonay caajisa galaas tartiib u soconayaan laakiin hadda xoog rabtiina u socotid adiga hoggaanka haya inaad ruux ruuxdid waay inta the least thing aad samayso inaad ruux ruuxdid laakiin emotionkaaga waxaan kuu sheegay oo maskaxdaada ku jiro oo feelingkaaga marka hore soo baxay emotionkaaga galay adiga inaad controlshid number 3 waxaad samaysaa breathing exercise xag iska dhig xanaaqoo dhan breathing exercise nafsadaada meel u fariiso breathing exercise samee sababtoo ah markastaba in aad noqotid qof is-hordhiga caafimaadka wuxuu kaga dhibaya xanaaqa inta mentally ahaan wuxuu ku geenaya xitaa in heer wuxuu ku gaarsiinaysa in cirbado lagugu duro cirbado aadan u qalmin kaniini aadan u qalmin haddiiba kaniini cirbad aa martidle inaad nasiib leedahay oo ka horba aad dhimatid oo xinjiro ku fariistaan wadnahaaga why because waxaa isugu yeertay qof baadtembad ah baadtembad qof xanaaqiisa uu kulul yahay qodobkeyga afraad think before you speak fikir before aada hadlin before one word aadan dhihin afkaaga waxaa kasoo baxay waxaa ogaataa in uu bastoolad ama xabad uu ka xanuun badan yahay waxaa ogaataa dadka xanaaqaas erigaas ma aragta afkaaga kasoo baxaayo inuu kaga xanuun badan yahay in qof uu bur soo qaato madaxa kaga tumo marka adigaa kontroolo thinkinka adigaa kontroolo sida emotionkaaga gudaha kasoo baxaya u kontrooshid fikirka maskaxdaada kasoo baxaayo adigaa kontroolo so think before you speak number 5 get physical exercise waxaana la hadlayaa dadka xanaaqa temberka isugu yara waa xanaaq badanaa waa tember badanahay get physical exercise exercise samey gym iska soo qor gurigaada ku samey try in korkaaga ma aragtay energy-ga uu ku siin lahaa xanaaqas uu kuu geen lahaa jirkaaga geli ku dhis wadnahaaga murqahaaga ku dhis maskaxdaada maskaxda marka exercise samayso waxaa walaalayaal idinla wadaagaa xasuustaa badata muu exercise-kaaga u badan yahay muu xasuustaada ee badato number 6 make sure you address the situation number 6 ugu dambeyso oo aydin ku sugootinaa idinkaga tagaa waxay tahay hadib dhiganina maaragtay isku dhac hadduu yimaado wax buuriya oo qofka ka dhiga inuu noqdo qof xanaaq badan qof camal xun qof kulul uu noqdo waxaa ka mid ah waxyaalaha dib loo dhiga dib ha u dhigin hadday dhibaato kula soo kulanto address it fariiso qofka kala hadal nafsadaada xitaa haddii qofka xataa aadan face la samayn karin nafsadaada consult yourself naftaada consultation la samey intaysan beri qof consultation kula sameynin uusan ku siinin daawo aa ku degi lahayd adiga daawada isu noqo don maaragtay throw away sida hadda fiiri bahalada haddaa soo qabto ee igu bataan gacanteeda ma ku hayn karin fiiri haddaan sii wada maskaxda marka exercise samayso waxaa walaalayaal idinla wadaagaa xasuustaa badata muu exercise-kaaga u badan yahay muu xasuustaada ee badato number 6 make sure you address the situation number 6 ugu dambeyso oo aydin ku sugootinaa idinkaga tagaa waxay tahay hadib dhiganina maaragtay isku dhac hadduu yimaado wax buuriya oo qofka ka dhiga inuu noqdo qof xanaaq badan qof camal xun qof kulul uu noqdo waxaa ka mid ah waxyaalaha dib loo dhiga dib ha u dhigin hadday dhibaato kula soo kulanto address it fariiso qofka kala hadal nafsadaada xitaa haddii qofka xataa aadan face la samayn karin nafsadaada consult yourself naftaada consultation la samey intaysan beri qof consultation kula sameynin uusan ku siinin daawo aa ku degi lahayd adiga daawada isu noqo don maaragtay throw away sida hadda fiiri bahalada haddaa soo qabto ee igu bataan gacanteeda ma ku hayn karin fiiri haddaan sii wado ilaahay wuxuu siiyey labadaas gacmood keliya haddaan ku sii wado ma hayn karo dhibaatada waxaa ogaataan inay intaan ka badan tahay hal xaba hadduu kusoo galo marka hore uu kusoo galo where is it came from how can sidee u dejin karnaa weliba guryahan ka hadlayaa dadka maaragtay faamiliga ah dadka walaalaha ah xaliya intuusan waxa sii weynaanin so waxaa idinkaga tagaa one more the last thing anga wax wanaagsan ma ahan xanaaq wax wanaagsan ma ahan xanaaq waa kan adiga ku burburiya beerkaaga waa kan adiga sariir ku dhiga waa kan adiga maskaxdaada ku ciyaara waa kan xasuustaada burburiya waa kan meel ku fariisiya oo aadan one day saa u joogtid noloshaada aad dhihi doontid what happened to me maxay igu dhacay familkaagii iska daa nafsadaadii waxaa lumisay sharaftaadii waxaa lumisay dadnimadaadii maxaa keenay wax xanaaq temper
حناقة سوء وقلات الددك إني كوية ران هبل وابات تنبو هبل حناقي ذا كلون هبل حناقي سا كلون لكن أذيغا contribution كسبي أذيغا كدري أذيغا أويل كيستليد دمارك إنت سكو قصي وقلاتي إن إيه ددك كوسن بري رحفان إن إيه ددك كو كفان مركو حن كلي لها عافمات كاد إلاشو نلوش هذا نوي هرمريسا وانا إيوذن سلامايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.